السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والله الصوماليات ملك زاد جوكتين وحنا دين الله عباد الصنوص وبنعفي ما تسرعان السرد واسعة أدمي ذي النماع آخر في الجنة إن شاء الله بإذن الله تعالى وحنا دين الله ولعليه رئيلة شوقي سبسك... سب سب آه... لايك شير كومين حيق... هيجت هيجلا تجيننا وحجينا والله هيجوع سومنا حالنا سبسكرايب لايك شير كومين يجو عاوية وولاشين ودين له meel kastoa joogteiyo meel kastoa joogaa waqtigu hanoo wanaagsanaado waxaan rabaa inaan maanta kadhaho waxyar waxaan daawaday cajalad oo youtubeiyo meediyaha kujirta oo ah cajalad ay gabari hadlayso o caytamyso ninna uu ka jiibinayo hadba ka keenayoasa ku faraxsanaa anigu gabar ina caytato oo mas-uuliyiinta wadanka aa madaxweyna ahaama mas-uuliyiin kale ha ahaatee ay caydo anigu maba diidani la-anuu ma ahan ninkii ugu horreeyey oo la caayo noqonna maayo kii ugu dambeeyey gabadhaas weliba waxaan u aqaanaa si khaas ah oo waxaan arki jiray iyadoo maaragtay kuwii ka horreeyey madaxda hadda jirta maanta iyo dowladda hadda maanta jirto gudowladihii ka horreeyay e lasoo dhisi jiray iyadoo saasoo caayneysa oo nimankaas iyo ninkaan hadda meesha intuba ay kamid yihiin la jiibinaya way jirtaa mararka qaarkood inay wax dhacayaan way jirtaa in khaladaad uu jiro oo in la saxo u baahan waxaa jira hadda ugu dambeysay in xataa wiilkii iyo gabadhii walaalahaa kadib wiil kale in la dilay oo xabad lagu dhuftay dad ciidamada qaba ciidamada uniformkooda qaba ay xabad ku dhufteen macnaheedu marka ma ahan madaxweynuhu inuu soo diray madaxweyne ku-xigeenkui roble inuu soo diray kuwa kusii xiga iyo kuwa ciidamada xukumaba inay soo direen ma ahan macnaheedu taas macnaheedu waxaa waaye tuug cidda dariska hadduu rabo ah ninka kaa hor imaanaya haduu rabo ah kan dukaanka gadaya hadduu doono ah kan kula dhashay haduu rabo ah oodan gooruu wax samaynayo iyo gooruu wax halaynaya aadan garanaynin waxaa kaloo jira oo wadankii jooga ciidamo shisheeye ah oon marna dooneynin in wadankaani lugihiisa ku istaago oo doonaya inay meesha sii joogaan si mushaaharkooda u qaataan bakas mushaaharada ay hadda qaataan weligood wadankooda xataa kama y qaadan ninkastoo maanta jooga wadankeenana wadankoodii dabqiyu ka dhistay intii uu wadankeena joogay waxaa nagu kalifaya inay wadankeena joogaana waa isla inaga dhexdeenna waa fahamteen marka gabadhaan iyo wiilkaan isku jiibinaya iyo kuwii lamidka ah caloosha ka xanuunsan oo dhan waxaan leeyahay haddaan shallo ku arki lahaa adoon caaneynin shariif sheekh axmed adoon caayenn hadaan ku arki lahaa haddaan ku arki lahaa adoon caayeynin cabdillaahi yuusuf haddaan ku arki lahaa adoon caayaynin oo waliba sixun u caayaynin ninka layaraahdo xasan sheekh haddaan ku arki lahaa adoo marka haddi an arki lahaa adoo aan arki lahaa adoon caayaynin intii madaxweyne hore usoomadaxweyne ku-xigeen hore usoo martay haddaan ku arki lahaa iban kuwa hadda madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga iyo madaxweynaha laftigiisa hadda aada ku dhegantahay anugu kamaba xumaanayo because weligayba ma arkin adoo wax olo oleynaysa oo dhahaysa waa arkay a hebel baan dooranaynaa halla sheekh shariif baandooranaynaa xassan sheekh maxamuud baan dooranaynaa cabdillaahi yuusuf baaayaas ha yimaado haddana dadkii ugu horreeyay oo mucaaraday oo ku kacay baad kow ka ahayd number one baad ka ahayd marka anigu waxaan garan waayay waxa aad doonayso farmaajo cayba haddaa rabtid waa madaxweynahaagii ama cay ama amaan is yor president marka waxaan anigu marka kuu garaabi lahaa oon ku dhihi lahaa alleilehe farmaajo waa qaldan yahay waa gar anigu waxaan waayay madaxweyne la ma amaanhayo Hey, ninka la yidraahdo sheekh shariif maxaad dhihi jirteen maxaad dhihi jirtay okay, waads og tahay adiga iyo inta kula midkaaba magacyadaad ogeed baa ugu yeeri jirtay ok koofiyad dheerihiis koofiyaddiisaad wax ka sheegi jirtay afkiisaad wax ka sheegi jirtay afkiisa eheladiisaad wax ka sheegi jirta waxaana anigu dhihi karaa inaadan waxba waxaad rabtaba aadan garanaynin seconley cabdullaahi yuusuf wuu yimid kaligiis ma imaanin rag baa la socday soomaaliyeed oo mas-uuliyiin oo lawada yaqaan waxaa waliba la keenay xabashi baa la keenay wadanka haba lagula dagaalo hala dhaho ninkii xabashi buu keenay abala dhahoba halkaasu ka baxay abad akaaa baaabas waad ogeydeenoo somaali maalintii la keenay waxaalslaaa m abasi hadii la keeno somaalidu markaas gamaaqabsas hifaqad xabasidii hada hilfaha loo qaad oo kuwii ilodhashaaga ku dhintay soomaali kuwii mareykan joogay austrelia meel walba kuwii carab joogay waysoo yaaceen wadankiiba difaac u tageen ok waad arkayso xabashida ayada jidka lagu jiijiidayo sidi marknka loo galay r wti dagaalki horejxabain anagi soomaali adaaa xabasina runti ag aragtibaa naga dhexaysa laakin waa hada markay nagusoo xadgudbaan oo dalkeena iyo dadkeen kusoo xadgudbaandalbay leyihiin dalkooda ha joogaan anaga haddaysan wadankeena soomaali galbeed iyo intii kaloo soomaalida weyn soomaali weynta ay degan yihiin haddii aysan kusoo xadgudbeyn na waa dad dariskeena waxba uma qabno oo markaas alaashaan xabashida wadanka la keenay macnaha waxaaba la dhihi karaa soomaalidu waxay nacbaneen waxaa la diidayaa xabashida ama waatidee lala dagaalay laskana saaray oka cabdillaahi yuusufna intuusaa u falaxashay ayuu halkaa ka baxay w yiri soo intaan maaha hadaad ku degeysan waatanaa iga hoe markii lala taliyo dadkaan iskaga bax faraha ka qaad bes muddadaada intaasa ku ekaato nabadgal miyuu isku dhajiyay waa may halkaasu ka baxay waxaa soo kacay ninka la yiraahdo xasan sheikh maxamuud أسلاي سان بم وهدنا بم بم وهدنا بم وحربتين ربتين كشكتين. of course دولة كستوتي مادة دليل ويا لنا دولة دنا هدي وحلا دليل معنى هذا ما هينا لربنا ولا توسية لكن إذا نكو وح إنه وقبيلة دواي وقبيل. عنا هذا حوايا قبيل. ayaad maaragtay dwaxna ku caynaysaan oooo kuna ku nacaysiin kuwana waxaad ku nacaysiin mmqmu aniga igadhigo madaxweyne ku-xigeen mu aniga igadhigo ma ogin meeshaan in la wada qeybsanayo oo dadka soomaalidu ay tahay ilaahay ka wada dhigay qabaa-ilaad waqtigaan gaarno nin hal nin iyo fowdkiisa waa gaar laakiin hadda xalku gaari bay noqotay in lagu qeybiyo macnahaan hadda socda anigu ahaanteyda ma jecli oo waxaan arkaa xadgudub weyn inuu ku jiro haddana waxawaaye wax la-aan bay dhaantaa balse haddii wax la saxayo waa la saxaa laakiin khalad in lagu saxo oo wixiiba meesha dukandaakun laga dhigo oo waxba inay meesha ka jiran laga dhigo cid idinka yeeleysaa ma jirto soomaali dhib badan bay soo martay qaxar badan bay soo martay rafaad badan baanu soo marnay yaa yeah? waxaa markaa adiga gaarka kaaga dhigay farmaajo hadda anug waxaan aaminsanahay waad isqarinaysaaye anuguse waan ku naqaanaa horey baad oo cayda madaxdii ka horeysa o dhan kuwaas hadaan ku argila adoo ammaanaysid waxaan ku dhihi lahaa waayahay ninkaan waxaad u ceyrsanayso waa iska fahmi karaa laakiin kaama ahan wax kale waxaad rabtid baada garanaynin dadka aan dhaho waayo maskaxiin bay uxanuunsan yihiin waxaadrabtiin ma rabtiin meel walbana haddana wadanka ma joogto waxay joogtaa dibadahay joogaa ada waaad tiri oo ugu dabeysa ood ninka ugu sheekeynaysa war hadii aanu dhahno haddii la dhaho madaxweynaha rabnaa inaan aragno nimanka soke ee ah dicibliinka iyo kuwa wax saxaya ayaa waxay dhahayaan haddaad daarida madaxweynaha inaad aragto hadda na afgaro macnaha ma aha lacag haddayla socda na afgaro waxaas waa baragobagaando meel walba camera ku rakiban meel walba microphoone baa yaalla meel walba qofku iskuma aamini karo inuu waxyaabahaas ku hadlo asagoo xafiis dawladeed jooga meel walba waxaa jooga dadkii oo maaragtay sigarete service ka ahaa meea meel kasta fadhiya oo shaaha kula cabaya o meel walba kula cabaya marka anigu waxaan ku oran lahaa gabarey intaad qof qabiil ka ceyrsanaysid waba waaba la garan karaa oo waxaasaa kuwadaa ladhihi kara laakin waxaad rabtid horta aqoonso waxaad rabtid baadan garanayn because cabdulaahi maxamed cabdullaahi farmaajo ma ahan nin keliya ooood maanta keliya qabsatay kuwii ka horeeyaoo dhanbaad soo dhamaysay ood caynaysay ood rabinin ood wax ka sheegaysay ood la hayd saanba dheheen oo saan bay dhaheen oo dawlad ma aha oo kan waa doqon oo kan waa saan yaa midka marka adigu midkaad rabtid aanu aragno markaas baad malaha degi doontaa laakiin midkaas gooru imaan doono ma garanayno marka walaalshay kheyr allaha ku siiyo horta hore intaada dadka caayin intaadan mas-uuliyiinta kuwii hore iyo kuwa hadda jooga midna aadan caayin waxaad hahayd oo hadda afkaaga ka yeerisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadduu yimid baatira illaa iyo intuu yimidna waxba <muchas> muu qaban <muchas> farmaajona meel uga muusoo harin hayo waxaad rabtid ma garanaysid marka iba ra-iisal wasaarayaashii baa kaa fokan waayey madaxdii baa ka madaxweyneyaashii baa kaa fakan waaye marka markaad markaad horta barato qofka aad rabtid markaas warkaaga caddayso waxaad tiraadaa qofkaas <muchas> hebelah bes unbaa anugu imara marka insha allah biidni illaahi tacaalaa waxaan leeyahay qabyaaladduu ha dhacdo nabad iyo nolol inta waqtiga ay u harsan markay dhamaysato ayadaaba kaa baxaysoo kaa tageysa laakiin kan kaloo imaan doona waan ognahay laanin qof baa imaan doonee ammaan ha kaa helaan uma malaynayo because kuwii ka horeeyaba saas bahan midba والله أظن مد أظن مد كستوي مد والله كوما أركن بل تاريخ هذا دي بروع بل قف والبو إسلامه ضد كاسة سعيد تاريخه تاريخ مركي عبد الله يوسف كسو بلاه يو شيخ شريف شيخ شريف عبد الله يوسف كسو بلاه إلا أنت كسب بلاه إلا أنت كسب بلاه وذا عيتمس وحالله كان واسان كان وادقن kani waxba ma sheegay o o o kana xabashii buuba keenay haya haya ku jahaada ku jahaada waad mashxaradaysa markii lagu jahaadayo kuwan haye waxaa dhacday wuuba ka tegay asna maalintii farmaajo layidhi ka deg isagoo ra-iisal wasaaraha waad ooyeysa waaala maya farmaajo farmaajo ninka wanaagsan naloo keeni maayo hanaloo daayo farmaajo asagaa yiri intii madaxayga shacabka iskugu dhici laaarnt mudaharaa udacday inla daayo rmajlk farmaajokgdemark laydg yii isku dajin maayo wax ka weyn baan diida shacabyg in kusoo gaaraan waw dabiadsidib kubaay malinti ladoortayinab la doortay ninka layiado حسن شيخ إيو أنت كدم بيسينا وهذا ويت ومعناها كهوريسي الرئيسي واتاد معناها مركي أسوق <applause> بحي أنت ماذا حق وينك كدم بيسينا وهذا ويدو ويدو كانوا الله كان واد قن هاي كان واسان بلق وقعد الحباريس العينيس فرماج مركو يمين وهو أها نمبر وان وذحوينه وقو شعبيه دبضان الدونك meel kastaa laga sheegay adduunka oo weliba wathe youth dhalinyaro ah haddana waxa cuqdada abuuraya waa dad waaweyn oo macnaha qabyaaladii weli maskaxda ugaga dhegantahay balse farmaajo wuu tegi doonaa oo danihiisaa ka badan waqtigiisa haduu dhamaado waataas hada wali doorashadiibaa socota iyo arimihiibaa socda markay dhamaato oo madaxweyne cusub la keeno bal waayahee adigu kaas ha caayo ماذا؟ تاجر أنت أصلاً كهسوبينا وانا من سنتين سلام عليكم.